أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. munaasabadan oo ahayd mid roob doona ayaa ka dhacday subaxnimadii hore ee saaka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay munaasabada inta ii socotay boqolaal qof oo kala yimid degmada Baxdo iyo nawaaxigeeda. aqraska quraanka inaan badinayno sadaqada iyo samafalka inaan badinayno dadka taagta yar iyo masaakiinta iyo wixii lamida loo samafalo qofba wuxuu u samafali karo oo awoodi karo ayaana soo dardaarmaynaa. waxaan sidoo kale soo dardaarmaynaa inaan iska ilaalino macaasida hay'adda shariicada islaamku in badan waxay tilmaantaa waxyaalaha keena abaarta macaasidu inay keento abaarta in badan quraankuna waa tilmaamay nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam tusaalooyin fara badan ayuu ku tilmaamay weeye. quraanka waxa ilaahay ku tilmaamayaa wax kastoo idinku dhaca wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wa yacfuu can kaiir. wax kastoo idinku dhaco dhibaato ah waa dembi ummaddu samayda ayay ka yimaadaan ayadoo in badan ilaahay iska cafiyeyba. waxaa nabigeennuna in badan tilmaamaa asna oo tusaalooyin badan ku tilmaamay dembiga ummaddu samaynaysa inuu keeno abaar inuu keeno iyo sanooyin abaara in lagu itixaamo ummadda. xadiiskii dabaraani wariye baa ka mid ahaa oo nabigeennu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waa xadiis derajadiisu xasan ay tahay culamo kale la warisaana way jiraane nebigu yidhi maa manaca qawmuna sakaad ilaa ibtalaahum allahu bisiniin. qoom ma jiraan dembi gala dembigaasoo ah inay sakada bixi diidaan ilaa sakada waa waajibo arkaanu islaamay ka mid ahayde ilaa qoomkaas waxaa lagu itixaamaa sanooyin abaara ayaa lagu salladaa. xadiiskaa tusaalooyin wuxuu bixinayaa nabigu nagu tusaalaynayaa calayhi salaatu wasalaam dembiyada aadamuhu sameeyo inay abaarta sababaan inay abaarta keenaan. sidaasoo kale xadiiskii bukhaari iyo muslim ay wariyeen iyo nasaa'i ayaa nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin nebigu yidhi qofka hadduu geeriyoodo waa qof raaxaysay amase laga raaxaystay. qof ka raysay adduunyada iyo qof adduunyadu ka raysatay labadaas waa mid noqdaa. saxaabadu waa kuwii weyddiiya nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka raaxaystay muxuu yahay ka raysay adduunyada kan adduunyadu ay ka raysatay ayada adduunyaha hoose muxuu yahay. markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka wanaagsanoo mu'minka qaaliga ah wuxuu ka raaxaysaa dhibka adduunyada. aakhiro markuu geeriyoodo waxay u noqotaa meeluu uga nasay adduunyadiiyo uga wanaagsan xagga adduunyada. qofka xuna faajirka ah waxaa ka raaxaysa nabigu tilmaamay addoommada, waxaa ka raaxaysa magaalooyinka, waxaa ka raaxaysa daabadaha noolayaalka ayaa ka raaxaysa, waxaa ka raaxaysanaya geedaha. macnuhu wuxuu yahay qofkaa dhibkii uu hayey iyo dembiga uu samaynayo waxaa ka dhasha abaar ayaa ka mid a. abaartu dadka way saamaydaa, magaalooyinka way saamaydaa, miyiga way saamaydaa, geedaha way saamaydaa, noolahoo dhan way saamaynaysaa. sidee xadiiskaas waxyaaluhu tilmaamaya waxaa ka mid a iyo macnaha uu faa'iidaynayo abaarta waxyaalaha sababaa dembiga aadamuhu inuu macnaha keeno abaar uu sababo. oo bulshadii qayb ka mid a hadday dunuubtii samaynayaan inta kalena ciqaabkeeda wuu la gaarayaa. abaar ayaa ka dhalan, colaad ayaa ka dhalan, dhibaatooyin ayaa ka dhalan. marka waxaan isu dardaarmaynaa inaan iska fogayno dunuubta. mar kasta dembiga in laga fogaadaa waa waajib. xaalad kasta in laga tooba keenaa dembigana waa waajib. taasaan isu dardaarmayna insha allahu tacaala. marka dadaalkii la sii wado qof kasta wuxuu qaban karo, qof kasta ilaahay baryo, ducada la badiyo, istikfaarta la badiyo, qur'aan akhriska la badiyo, taageeridda iyo masaakiin u kaalmaynta la badiyo. nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiisuu ku lahaa ma laydinku gargaaraa oo ma laydin macnaha ma ku guulaysataan ilaa kuwiina ducafada maahane. dadka iska liita, iska tabarta daran in loo gargaaro, la taageero, la gacan siiyo. qofba wuxuu awoodi karo waxyaalaha gudaha lagu gaaray ka mid tahay looga baxa musiibooyinka iyo dhibaatooyinka. marka intaasaan isu dardaarmayna insha allahu tacaala. dadaalkaasu sii wadno iyo xumaantanu iska ilaalinno
intaasaan ku soo gebagabayn doonaa wabilaahi tawfiiq inuu baryaheena aqbalayo ilaahay inuusan na soo radin saasaan ilaahay ka rabnaa waxaan ilaahay ka baryaynaa madar khayr leh oo naafaca oo ummadda kala gaara oo himaar leh oo nabadgelyo leh oo caafimaad leh oo arlada islaamka oo dhan kala gaara ilaahay inuuna siiyo saasaan ilaahay ka baryaynaa ilaahu madaraan kaa baryaynaa ilaahu madaraan kaa barin ilaahu nabadgelyaan kaa barin ilaahu caafimaadaan kaa barin ilaahu baryaheena aqbal ilaahu na soo radin ilaahu intaas iyo inta maqan insha allah goobtaa ku soo xaadirtay oo saqiir leh oo ardooyin leh oo duquushin leh oo maculumo leh oo mashaa'ikh leh oo macallimeen leh ilaahu sababkood nagu gargaar rabbiyo ilaahu baryaheena ku aqbal ilaahu baryaheena nooga aqbal ilaahu adaan ku tuugaynaa ilaahu cid kala baryi mayna ilaahu adaan ku baryaynaa madaraan kaa barin ilaahu mid soo degdega insha allahu oo islaamka kala gaara oo qof walba meeshii uu rabo oo jecel yahay ilaahay uu ka siiyo ilaahu aan kaa barin